السلام عليكم وايدن سلام دمانتين ما انتو حايدين فسرا فيلن روم مقعاو بيتر ديس او صوب بحي 2019 كي فيلن كو حقوب بلاوانا معالمات دان چينيين ايا ليره دا اردي دي وحبريسي سيكا دي سايندي دي وحي اوقبتين اردي دي دي ميت كاميدا او جبرا او معنا مروك فرابادن كموقاتو كدي بحيسو حاسوسة معالمات دي لفتي جيدا yaraantii markii yareed inay dhibaato noocaas oo kale soo martay ardayda qaar xataa imtixaanka dhaxdiisa ii seexan jireen maalin maalimaha kamida anigoo iyo phone-kayga dhagaha igu jiro music dhageysanayo ayaa waxaa maqlay qeylo ardayda dhamaan qeylinayso kadib waxay maaday dhinaca balakoonka waxba arki waayay dhinacan kale u soo leexday saaxiibtay ahayd weyna isdashay dhulkii ku soo dhacday marka waxay la tahay dabaqa sare inay iska soo tuurtay saas darteed way dhimatay asxaabteyda dhammaanna waxay ka qaadanayeen sawiro si social media sawirka iyo muuqaalada loo geliyo anagana intaan ka naxay aan jaakadeyda aan hubiyey saaxiibtay gabadhan marka ardayda dhammaan way la yaabanayeen waxay islaayeen gabadhan naxariis badanaa kadib maamulihii ama principalka u wacay waxaa lagu yiri gabadhaas adiga ka dambeysa miyaa dilkeeda maxaa u caabinaysa ii sheeg micnaha jaakadaada ugu daday gabadha markaasay waxay tiri ardayda dhammaan sawiray ka qaadanayeen anigan waan ka naxay markii dambe fasalkii imaaday dhiiggii ku aragtay waxay istiri qofkan yaabaysaan ii galay talow oo meel walba dhiigga iga haleeyey gabadhaanoo safka isaga jirto cunto sugayso gabadhaana soo baxda wailay ayaa la yiraahdaa gabdhaha iskoolka soo gala dhammaanay gumaysataa marka waxay ku tiri saaxiibay imtixaanka managa caabisid kaalinta koobaadaa gashaay maya saaxiibay aniga beysiya ahay sabiray ka qaadqaaday kadib waraaqaday ku tuurtanaa aqoon ma noo leedahay yaa ku yiri nadiid yah ballan waxaanagu ay cashir inaan ku dhigno islamarkii iskoolka ka soo baxdana way soo raacaane bannaankii ku ceejiyaan gabdhahaana waxay ku yiraahdeen naayaha meeshaan dambayaana kugu arkin isla markii gabadhaan way soo orday xaafadooday imaaday hooyadeydaa joogta marka hooyadeed waxay gadaa qudaarta iyo alaabo kale si nolol maalmeedkooda u kaafiso haddaba waxaa dhacday marka gabadhaan inay tiraahdo hooy aniga iskuulkaas waa nacay hooyadeedna waxay tiri dhib malaha gabadheydii lacag fara badanaa raadinaa iskoolka aniga kaa saaraayo habeenkii meeshii wada seexdeen isla habeenkii subax markii la gaaray hooyadeed baciisii jiidanaysay gabadhina wii oysaaday umayna sheegin subaxa iskoolka markay imaaday ee ka soo baxda haddana waxay aragtay nin la dilaay oo jion bay la yiraahdo si xun loo garaacay kadib gabadhan way ka xumaatay ayadoo booliis wacay rabto aa ninkan soo jiiday wuxuu ku yiri booliisaa noogu wacay soomaa yah hadda waa inaa ninkan dhunkataa dhaqso dhunko isla markii ayadoo diidana iska dhunkatay haddee aqoonna uma lahan bis kadib feeru ku bilaaba ninka si xunay u dileen war ninka iska daawaa dashay way soo baxeen marka gabadhaana isla habeenkaas kadib lacagii kala baxda a t m-ka ayadoo xaafadooday usii socotaa ninkii is arkeen wuxuu ku yiri taleefonkaada maadaamay kaa jebiyeen lacagaan ku keenay meeqa waay 10 euro 10 euro ma hay laakiin intaan ku sameyso gabadhana aaday ugu farxday arintaas okay iska taxadar wiilkaana gabadha uu ka dabahari waayo wuxuu ku yiri saaxiibay waa kaa helay bodigaadhaa rabaa inaan kuu noqdo maxaa bodigaadhii noqonay waaba lagu dili gaaray saaxiibow shaqo yeelaniyo ilaa xaafaddii uu soo raacay gabadha si kadisa waxayba aragtay sawirada hooyadeed sawirada marka waxaa lagu foodeynaya hooyadeed waxaa lagu yiri deen ma dhiibto hooyada kadib iskoolkii imaaday caruurta dhan way ku sheekaysanayeen sawiradii viral ay noqdeen waxay yidhaahdeen tan hooyadeed lacag ma dhiibta deen fara badanaa lagu yeeshay gabadhaan stressi qaaday kadib waxay is arkeen wiilkii saaxiibaha ahaayeen ay meesha isku barteen wuxuu ku yiri xaafadeydan ku geenaa buundada hoosteeduu degnaa baasto u sameey baastada ka waran qatar sooma haa niyo laakiin aniga ma rabi inaan kula sii socdo ee qof qaab daranaata na aniga se ii diidi kartaa ayuu yiri aniga xaaladeeda oo iska sidaan u fahmaysaa gabadhii oo hanaaqsan haddee guriga ha imaado subaxi dambe ayadoo iskoolka joogto oo dheelayso volleyball inay la ciyaaraan ardayda way diideen waxay ku yidhaahdeen naheedhe hooyadaa deen fara badanaa lagu leeyay doqon yaa xunta aqle kadib ayadoo jaranjarada fuul ay sii riixeen gabadhii jaranjaradii ka dhacday laakiin dhibaato ma gaarin
maalinta waxay ka dambeysay go'aan waxay ku gaartay arintan inay booliiska u sheegto. Ninkaana u sheegtay, ninkan markuu wuxuu yiri aniga ku caawinaya gabdhiya loogu wacay xafiiska. Waxaa lagu yiri gabadha maxaa uga baahantiin, gabadha ayadaana dhibto, ee waxaa waa hooyadeedna deen ma dhiibto, saasaa u foodeena. Oo idinkama sidaasaa tihiin, iskoolkiyaa laga buriyay hal sano gabdhii, oo macnaha gabadhan dhibaateynayay, gabadhaana aaday ugu farxday. Ninkan booliiskan wuxuu ku yiri aniga garabkaada ah mar walbo, macnaha uun ku ilaalin. Habeenka xigtay, gabadhan oo guriga u soo socoto aa kuwii iskoolka laga burinaa albaabkii u hortaagnaayeen, waxay ku yiraahdeen naahe saanaa tahay sooma, iskoolkiina waa naga burisay. Kadib waxay bilaabeen inay soo cirsadaan gabadhaana meel qashina isku qarisay, isla markaa booliisii wacday, kuwaana mi arkin nasiib wanaag. Cabaar kadib saaxiibkeedii wacday wuu u imaaday, kadib way isoo raaceen. Waxay ku tiri niyo waxaan rabaa inaa ilaalisid, gabdhaha waxaa waaye nafsadeeda halis ku ah oo mar walba isoo weeraraayo. Okay, diyaar waa aniga bodyguard kuu noqonaayo iskoolka xataa. Maalintan marka way isla socdeen, wiilkan wuu soo raacaa, wuu ilaalinaa gabadhan, macnaha wax dhibaato si ula kulmin. Wiilkan saaxiibteed oo shew la yiraahdo mar walba dagaal u galaa, guriga wuxuu imaadaa isagoo dhaawac fara badan ka muuqdo. Habeenkan marka gabadhaani wada joogeen, kadib wuxuu yiri aniga yaraantayda dhib baan ku soo koray, anigoo 13 sano jiro uu aabe iga dhaqaaqay, hooyadeena nin kale raacday, isla markaa gurigan oo iga soo burisay, saa darteed waxaan noqday homeless, macnaha guri la'aana igu dhacday. Adiga unbaa dhibaatadeeda ka fikiraysid, ee dhaawacayga og. Maalinta waxay ka dambeysay jacayla isu qaadeen, meelo fara badana isu raaceen. Haddaba gabadhan xataa waxbarashadeedii focuskii saartay, macnaha diiraddii saartay, ninkan waa la soo wacay, shaqaa loogu soo wacay. Kadib gabadhan wuxuu ku yiri guriga kama bixi kartid, hayay ku tiri dhib ma lahan. Ninkan shaqadii markuu imaaday, meesha dagaal uu ku bilaabay, isla markaa waxaa lagu yiri waa lagu xiraaya waraa, meeshan waxaa waa guriga hooyada ma umalaysa. Ninkiina waa la xiray, xabsigaa la dhigay, gabadhiina way wacdaa, taleefankiisa ma qabanayo. Filinkana wuxuu ku dhammaanaa wiilkii shaw oo xabsiga ka soo baxaya gabdhahan ilaalinaayo. Gabdhahana aaday ugu faraxsanaayeen maadaama wiilkan mar walba uu garabkooda taagan yahay. Asxaabay sheekooyin fara badanaan soo wadaa iyo filimo badan. Like ka saara, subscribe ka saara, like fara badan iska saara, waa free. Aada u mahadsantiin dhammaantiin guuleysta.